maamulka degmada Holwadaag waxa uu markale dhagax dhigay wada gasho suuq weyn ee Bakaaraha. Waxa uu sidoo kale sheegay in arintani ay tahay mid ay ku fulinayeen awaamirta gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ahayd in laga shaqeeyo bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaybna ka habuu yiri barnaamijkiis xilqaan uu eelaamiyay madaxweynaha dalka. Ugu horeyn waxa hadalka qaatay dhagax dhiga kadib agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Xamar Caraaye. Gudoomiyaha degmada Holwadaag, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada, shacabka ama ganacsatada oo qayb kaga qaadanaysay wadadan dhismaheeda iyo isxilqaankii intaba, aad aan uga mahadcelinaa. Waana ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galo diyaargarowgii iyo riyadii gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ahayd in magaaladan interlog ay u guurto. Waxaana aaminsanaa dadka reer Muqdisho inay isku tasho karaan. Wadadan maanta la dhagax dhigay gudoomiyaha degmada Holwadaag Mustafa Cali Qeere waxa uu sheegay inay ka mid tahay wadooyinka ugu mashquulka badan. Sidoo kale waxay ahayd buu yiri wadaadu burbursan biyo degeen ah, isla markaana ay ku dhibanayeen gawaarida isticmaashay iyo dadweynahaba, balse hadda waxaa lagu sameeyay dib u habeyn iyadoona la saaraya laamiyo interloga ama dhagaxaanta isgasha. Ganacsatada iyo gawaarida waaweyn, gaar ahaan kuwa xamuulka, ay ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nadaafadda wadada. Haddii intaasi aysan sameyn, waxay la kulmayaan buu yiri ganaax. Wada gasha suuqa Bakaaraha ee la yiraahdo wadada Finjeerada ee dhinacaan masaajidka Sheikh Bimaalow si toos ugu dhacdaa wadada kale ee suuqa Timirta iyo masaajidka Daawada ee dhinacaas si toos u marta ayaan aan dhagax dhignay. Dhagax dhigaas oo ah interlog. Runtii maalmahani waxaan ku jirnaa maalmo waa maalmo shaqo, waxayna noo tahay maalmo aad u weyn. Annagoo fulinayna awaamirtii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudana Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ahaa balad nadiif ah iyo balad nabada. Marka taa annagoo ka duuleyna ayaan waxaan garwaaqsanay in wadooyinka oo idin la furo. Waana amar uu soo saaray marka hore asiga iyo barnaamijkii ahaa uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ee ahaa isxilqaan ku dhisa dalka. Annagana waxaan naga go'an ka maamul ahaan ama maamulka degmada Holwadaag adana waxaan naga go'an in aan ku dhisno isxilqaan. Wadadani waxay ahaa jirtay wadooyinka ugu saxmada badan uguna mataqaanaa haddii la yidhaahdo burburka iyo biyo degeenada iyo cariiriga iyo mashaakilaadka gawaarida dhibay ku qabi jireen, ganacsatadan dhibay ku qabi jireen. Maanta sidaa ujeedaanba runtii waxay ka mid noqotay wadooyinka waaweyn, qaab casri ah loo dhisayaa. Waxaan rabnaa marka aan ganacsatada aan baaq ugu soo jeedinaynaa sida wadadani nila kaga dhigay inaad u haysataan oo aanan wasaq la soo dhigin oo aanan alaab bannaanka la soo dhigin aan wax kale la yeelin sida wax aad inil kugu sameeyey in aad idinkuun ugu fal adeegtaan. Idinka ma yeeli doono, mana idinka aqbali doono inaad samaysaan wadadii oo shala la dhisay in maanta wax kale la soo dhigo, jingad laga dhiso, wax la sameeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo jeediyo ayagana baaq gawaarida waaweyn. Gawaarida waaweyn iyo barnaamijkan interloga, dhagax dhigan interloga, isma anfacayaan. Waxaan rabnaa marka ayagana in hadduu alla qadaro shalana baaq aan ka soo saarno wadadii kaloo weyneed. Maantana marka la leenahay wadadani meel walbo interlog la dhigo waxaa ugu dhammaaday busteejo ama in gawaari la dhigo. Taas ogaada, idinkama aqbali doono, idinkamana yeeli doono, waana ku ganaaxi doonaa hadduu ilaa yiraa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hore waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana wadooyinka halbowlaha u ah Muqdisho la saari doono laamiyo interloga, iyadoona hadda hawshaasi ay bilowday degmada Holwadaag oo ka mid ah 17 degmo ee gobolkani Banaadir. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, warbaahinta Shabeelle, Muqdisho.